ganacsada bashiir dirye shariif oo kamida ganacsatada soomaaliyeed oo dhawaan soo gaaray colombos <laughs> oohayo oo kulankan afurka waxaa lagu casuumay ganacsato culumo aqoonyahano nabadoono waxgarad iyo qeybaha bulshada kuwaas oo muujiyey in bashiir yahay nin shaqo badan islamarkaana in badan isku howlay in la helo soomaaliya mid ah oo leh dowladadag waxa uu kamid ahaa ganacsatada muddada kasoo shaqeynaysay dalka iyo dibadda waxaana iminka uu rajo wanaagsan ka qabaa dalka oo sida uu sheegay soo kabanaya ganacsatadii iyo aqoonyahanadii qorbojoogtaa ee ula kulmay ayuu ku boorya inay dalka dib ugu soo laabtaan sameeyaan maalgashi islamarkaana dhiirigelin ay usameeyaan dadka ooaan lso banaywaxa uu dhanka kale muujiyey in dalka haddii aan lagu soo laaban maalgashina la samaysanin xaaladu ay noqon karto mid murugsan oo loo baahan yahay in dadka iyo dalka inta hartay ee iminka xaaladoodu kasoo kabanayso loo sameeya dhiirigelinii in dalka iyo dadkaba la badbaadiyo waxa uu muujiyey dowladnimada soomaaliya inay tahay mid meel fog laga keenay islamarkaana haatan ay u muuqato inay kasoo reynayso marka laga tago siyaasadaha isjiojiidka ah dalku waa uu soo hagaagayaa bashiir kulley dadku intooda badan waa wada yaqaanaan nin ganacsadana ah siyaasina ah muddooyinkii dambena siyaasadda ku jiray horeyna ganacsado u ahaa intii dalku uu nabadda ahaa intii hadda burbur ku dhacayna dalkii aada u joogay xogogaalna u ahaa mas-uuliyiintii ka shaqaynaysana ka mid ahaa tartankii galmudug ka qeyb galay xildhibaan ka soo ahaa muddo dowladdii federaalka ahayd laftigeedii ka dhex shaqaynayey intaasna wuxuu ku dhex jiray dabcan busineskiisa bashiir waxaan isnaqaanay i think long tme waqti dheer baan aqaanay

xildhibaanoa isla ahayn galmudug dhibaatooyin badan iyo dagaalo badan baan soo wada maray nin adag oo in la soo dhaweeyo mudan oo geesa aweeye dagaal la idmo gardarada iyo xaqdaradana a jeclayn marka bashiir waxaan leeyahay soo dhawow runtii bashiir waxaan isku barana aad baan u sheekaysanay nin qalbi furan xayi ah dhaqan ku hadlahaya aan xadgudbayn

n hadalka dheereynmayo laakiin waxaan rabaa labo kelmidood inaa ihaahdo qofku markuu qof wax ku oola yahay reer ma ahan qoys ma ahan waa asad ummadda u dhexeeya marka taa in la ogaado wey qofku hadduu qof wax qabanaya oo wax walba tari kara oo xagga wax ka taraya oo xanaf lahayn oo marka waa asad marka taas waxay ka turjumaysaa dadka caawa sida lagugu yimid noo soo dhawow bashiir

cid walboo o soomaaliya saaxiib laah waxaadna ka garanaysaa maantay intii xafladaan la qabanaya xaflad sidaan oo kale dadkulashignahoo colombos oo dhan dadka dega ka kooban ay kasoo qeybgaleen xafladiisaan yaad ka garanaysaa yaa ugu weyn marka hadalka ma badinayo bashiir soo dhawoow colombos waa dadkaagiibaa jooga waa gurigaagii labaad waxaan kalo fursadan uga faaideysanayaa oo sababihii bashiir halkan keentay ah bashiir xaaskiisii baa halkan ku dhintay waa uga tacsiyaynaynaa ilaahay samiryo iimaan ka siiyo taana intaasaan uga faa'idaysanayaa midda ugu horeyso waxaan maaragtay ilaahi subxaanah watacaala uga baryaa walaashii qadro in ilaahay u naxariisto asaga iyo anakoo iyo ehladoo dhanna samiriyo iimaan ilaahay ka siiyo intaas ka bacdi bashiir waa nin weynoo oo dadkao dhan ay yaqaanien noorada ameerica bus ku cusubyaa lakn dadka kuma cusbo aniga bashiir waxaan arkay markii igu horreysa waxaan ku arkay anigoo first time lier ah erboorka roma aadaan u yaraa oy waa ogy aga markaasaan ku arkay sagaana soo hag nasoo kaxa dadka u soconay noogee kabacdina diyaaraddana soo saaray markaas soo noqonaynay long time أركين هذا نوع مركي لبعض وهذا أركو بشير وحواي كرومس وهاي مجال في عنواي دت كذا نقد ونكسين سو ما لذا لقتش عليا سو ما لذا نستعش هاي وحنا كلنا هاي سودو دو دل كي مركه أخبار في عن جيج وحنا كلنا هاي سودو دو هذا نسي دو بشير إن شاء الله إلهي هو لا ودن كايسن الله كوفو

وحلو بعيا هيل يها وحاسس صعدة إسبدل مجالدان الريجن كانوا دون كمبيني أول عرس بإيمانية كمبيني هذا سو تأجوريا الأولى إنتل إنتل وكم كم كمبيني تكنولوجي كمبيني هذا سمي أو كله and شروا حاجة شري دوان عن كل شري أو أي كم هاي ندك مسؤولين تقبل كا يوم ده إنتل وحلو ياري دور سكول ديستريك بين عن يو أبني وارثنتون يو دبلن بابليك سكولز

بشير والله لو مركور وكوت عسينا يا ولا شن الله أن حريستو وأول صومنا ولا ليالا ودعية أن قترة جنة كورابيو ما دام مارت جيرين حذين هيد لكن وكل نفس داق <applause> الموت وجيرز وحقه ولا لك وأنت عسينا مر لبعض بشير والله لو صودو وداوت أن لك في تمايو حير بشير عن تجين مارت ولا لو نلجوك لكن بشير aada baa looga baahan yahay soomaalia iyo meelo badan baa looga baahan yahay aad io aad aan ugu farxsanahay inaan ku arko mar kale in kasta markasta soomaaliya iyo nairobi iyo dubay io iyo turkiga meelo badan isku aragnay markaan hadda malay ang australia joogo ina xaaskaaga dhimatana aad iyo aad baan maarata uga xumaaday katro saxiibtayba ahayd afar jeer baan u malaynaya inaan tgey global mall markaan galaba dukaankeeda gu horeeyay ayadaan weligeed la shekeysan jiray

waxaan e, u tacsiyaynayaa allaha u naxariistee gabadhian adeerka u ahaa khatro dalab oo bashiir diirya shariif arrimaheeda uo halkan u yimid laakiin ilaahay wafsaday laakiin waxaa farxad waxaa runtiias aada u fiicnayd inuu ka soo qayb galay oo soo gaaray iyadoo naftu ku jirto kabacdina uu wax ka duugay oo aaskeedii uu ka qayb galay taasoo ay ka fiicnayd in asagoo maqan arrintaaso ay dhacdo

تامعدي أمد الصومالية الصومالية ناشنال يوفرست باب الشركة بحي كل دول وغدا تاسنا أستجا بانو شيء عبد واحد عبد اللهي استوى عبد بشير لكن أستجا ونوا كبحي مركل بلاس إن إنه إذا ما كمل نقضي أو أوها كبحي الصومالية ناشنال يوفرست كل دول بشير إن أمانتي أنتي لقشة جابي أنتي لقبا لكن بشير din aada u fiican hal abuur leh geesi ah alla aamin ah xogogaalo ah dalka runtii ilaa afartankii sanoo u dambeysay xoogaalo ah waayo ganacsade runtii najaxay noqday siyaasad galay madaxweynaha gelmudug u tartamay runtiina aan la jeclaan lahaa n inuu ama xildhibaan federaalka noo noqdo ama gobolkaas glgduud lran tit abriiis naan ku dheeraan bashiir khadro ragii la baxay baan kamid ahaa ee habeenkuu la baa eea laa taarhdaaaa runtii wada leenahay oo laa caailigaah ilaahay waa naga qaatay khatro waqti fiican bay dhimatay waana a dhi ul daaa mowtbashii waanan hubaa inay ilaahay la kulmi doonto khayrkiisa bhii ku soo dhowomagaaladautiiintaana oli magaaladan isugu imaan marxabada lagu qabo weyrutii adaa mideeyy xididkarutiiragaa isku soo xiray wa adiga marka kusoo dhowo magaaladan haddana waxaan kugu soo dhaweynaa microfoonka si aada warbixin noo siisa hadda ko hor waxa dhacday raggi jooga jooga intii naloo diiday kismaayo inaad tagno oo diyarad uu di baawur qaadan anagoo labaatan qof anaa hogaaminay barkaa kismaayo dhex istaaga hadda waxaan ku baaqayaa dagaalada ka jira galisoor ama dhabad ama aagaas ama kuwa ka jira laasacaan nabad in lagu doono labadna laga raadiya soomaali nabad bay ubaahan tahay uma baahna fidna iyo dhibaato soomaali waa qoys

ollii taglo waadu joogna bakool habeenkii dhow intaa la doorna tobanberi ka hore wa wad kul waxan ku hadalna isaga isaga iyo anigii ilahy baa og marka dalkiinna ha ka maarmay ninna ha uga cararina dalka imaada dalkiina taga aqoon yahaniin baa tiin waxbaa barateen dalkiina ha beerdaraynina